saaka waxaan doonayaa inaan ka hadlo hawlaha beryaha la isla dhex marayay oo aada muddo runtii geesina dee qarankan wax badan yeelaysa geesina dadka jahawareerinaysa oo umadi reer Soomaalilan aada muddo in fadhiyo jiifba loo diiday waa kuwe golaha wakiilada waa kuwii dhaartii dhowey toole heshiiskii saddexda xisbi laalay saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen xeerkaa waxaynu u gudbinaynaa golaha wakiilada haddii uu diido oo uu soo celiyo waxa aynu ku wada shaqaynaynaa tii hore golaha lasoo doortay baana wax ka bedeli doono ama ku kordhin doono xeerka muxuu ahaa xubnaha commissionka haddii alla yidhaahdo wixii laga yeelayo oo kordhinta commissionka muxuu ahaa wax ka qaban doona waa laba qodob isdaba yaalla waxaynu ku heshiinay kow sida muxuu ahaa in qaabkaa imika aynu ku heshiinay ay golaha wakiiladu kusoo ansixiyaan hadday soo ansixin waayaana toddobadii lagu shaqeeyo golaha wakiilada ee dambe loo daayo muxuu ahaa kordhintaas golihii wakiiladu uu diiday waa kow mar labaadka golaha wakiiladu de waa saddex baynu nahay muxuu ahaa institution saddex tiir buu ku dhisan yahay qarankeenu waa fulintii xeer dejintii iyo muxuu ahaa garsoorkii waa kala madax banaanyihi waxaa hadallada ka muuqatay ayaa ma xisbi ha ahaadaan ama ashkhaas muxuu ahaa shaksi ahaan u hadlayba ha ahaadaan aada moodaysa inay waxay iskaga darsameen golaha wakiiladu waa hay-ad muxuu ahaa ama baarlamanku waxa la yidhaahdaa waa xeer dejin halkanaa laga xukumaa iyo halkanaa laga xukumaa dee ma taallo waa tiir saddexdii tiire ka muxuu ahaa qaranku uu ku taagnaa ka mid ah way diideen xisbiyadu markii ay ku heshiinayeen haddii ay diidaan oy soo celiyaan waddadaa kale aynoo inan doorashadii galoy socoto ayaa lagu heshiiyey ima muuqata halkaa wax muxuu ahaa godmulacoh oo laga baadhbaaro oo laga dayday aniga ima muuqato sababtoo ah waa golo xeer dejineed hawshiisa iyo muxuu ahaay eegistiisa iyo qaabka u arka wax iyagay u taalla haddii laleeyahay golaheen xeerar buu jabiyay ama nidaamkiibuu ku tuntay ha waa weji kale oo meel kaleo loo maray leedahay laakiin xeerkii uu soo celiyey saddexda xisbi iyagaas isla qaatay hadduu soo celiyo horta qodobka halkaasaan dhigaya runtii dalka waxaynu Soomaaliland iyo Soomaaliyan awalla kala nahay imikana kala nahay waxaa muuqatay kolley waay weydiin lahaydeen badriyo inaan deedna anu siirtaan waxayga doonaya waanay su-aaligu noqon madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi oo ka tirsan dowladda Soomaaliya wuxuu yidhi inaanu wada hadallo oonu ka wada hadallo arrimaha masiiriga ahe dhuluu magacaabay inaan Soomaaliland ka wada hadallaan doonanaa kala tag baynu inana marayna oo niman cod u qaaday ummadoodii oo dastuur samaystay oo 80 shaqaysanayay oo kasoo noqday wixii ay la galeen Soomaaliya la soo noqday waxoogii baynu nahay waa halkaynu jaarka ka nahay Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday tukaraq iyo hawsha nabadgelya waa ka wada hadli karaa laakiin waxay la tahay
arintu meel hablaaye iyo meel hablaaye aan Soomaaliland ka wada hadal ma muxuu aha meel maraysa maaha wayo de hadkii aynu lahayn inuu dib ula soo noqono ee uu inagu ogaa muxuu aha muxuu aha ilaalihii ingiriisku inuu protectorate baynu hayn iyaguna mustacmara talyaani bay ahaayeen waxaa loo baahan yahay in loo iftiimo loo sheego warnagu waxaanu hadlaynaa tii aanu isku darsanay wax oo Soomaaliya loo jiray waxaanu ka wada hadlaynaa qodobkii lixaad lix iyo labaatankii qodob ee London lagu wada galay siira muxuu aha madaxweyne siiraaye iyo sheekh shariif joogeen qodobkii lixaad oo keliya inagu jiray dowladda Soomaaliya ku meel gaarka iyo jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka wada hadli doonaan waa ku meel gaarka ama ta dambe bedeli doonta markay shirka dib isku muxuu aha xamar dib ugu qabsanayeen oo waqtigu ka dhacsanaa lixdii qodob ee garoowe ay markaa ku heshiiyeen inay muxuu aha xamar shir lagu qabto qodobka inaga khuseynay wuxuu ahaa qodobkii lixaad qodobkaas wuxuu sheegayaa jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya dowladdan ku meel gaarka ahaa ama ta dambe dhalan doonta waxay ka wada hadlayaan xiriirkooga mustaqbal siduu noqonayo hadal cad soo maaha innagu ka horba intaan adduunku bayna soo dhex fadhiisan ayay dadkani aayahu ka tashadeen oynu aftid stoor qaadnay ummadu qaatay oynu boqolkiiba muxuu ahaa toddoba iyo sagaashan waxay xukuumad soo gudbisay haan idhi marka runtii nin odaya jooga muxuu ahaa Puntland oo ka odaya waxaa noo taalay warbal inaan dhibaato damba dhicin watanu maxaabiistala sii dayna yaad ogeydeen inaanay dhibaato dambe dhulkaa ka dhicin haa dalku kuma xadaysna ummaduhu iskuguma yimaadaan xadbeeleed kilalka waa kan jabuuti waa tan mid walba dad reer Soomaaliland ku jira oo ka mid ah miyaynu leenahay innagu haa waa muxuu ahaa dad baa naga degan oo waa dhulka waa idinla leenahay ma lihin dee waa xeer la dhigay waa nidaam la dhigay Itoobiya xaqa inu xad ka leenahay haa kala barbar reer Soomaaliland ku nool halkaa dadka ku yacni ku isirtirsada sinaba uma odhan karo haa jigjiga iyo milhablaaye iyo waa ma odhan karo waayo xuduud sharciya oo AU-du muxuu ahaa aqoonsan tahay oo ah xadadkii muxuu ahaa isticmaarka ama dowladihii deeg wax ku weysan jiray xadadkii dhigeen laguma muxuu ahaa xad gudbi karo taana waxaan leeyahay aad baan ninkaa u qadarinaynaa laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa wacad yahay kullaba ma kala maarano waxaynaanu kala maarno haa dadkaa ilaahay iskarab dhigay jaarkaaga dee aduu ma doorisay ilaahay baa ku dooro ku agdhiga dadkaaynu jaarka nahay inaanu isdhowro inaanu wada ganacsano inaanu muxuu ahaa heshiis ahaano inu aynu muxuu ahaa is-ixtiraamno weey taana intaasaan ka leeyahay qolada media maalintii aanu labadii TV aanu usoo u fasaxayna inay xoriyadooda qaatan loo soo celiyo inay shaqeeyaan koob iyo toban qodob baan han guushiyay way wada saxeexeen ilaa hadda intoodii badneyd may fulin qodobadii aan ku heshiinay intoodii badneyd may fulin therefore waxaan leeyahay hayso odhanina dee muxuu ahaa qolada wax wada gasheen way seexdeen waa soo jeednaa qodobadii waa noocad yihiin ciddii qodobada ku waxaad gudubta waxaa noogu qoran haddii ay jebiyaan qodobadaas
waxa isla tagaya waa maxkamad iyadoo qodobada la raacayo ha ogaadaan inaanu isla tagayna halkaas oo nu geyn doono maxkamadda waa warbaahintaas guud ahaan intii saxeexday intaan saxeexin tala arrin kale ayaan isula noqon waa inta laga leeyahay Soomaaliland badideeda qolooyinka aan laga lahayn xafiisyo halkan ka furtay noo soo gudbiya baan ku nuri shaqaalihiin idiin shaqeeya mas-uulka halkan ka jooga in innamada u joogo magaalooyinka degmooyinka Soomaaliland ay halkan ka amar qaataan ninka halkan jooga iyo ka xamar jooga inay ka amar qaataan noo soo cadeeyo noo soo siiya oonu inankaasi halkaa wax ka dirin aanu aayarun muxuu ahaayey meesha la yidhaahdo baashi caynaba uun intu war ka qaado aanu xamar toos ugu dirin ninka halkan soo diro kaarkan mas-uulka waa iyagana waxaan sheegay inay ku dhaqmaan tii aan wada galay iyagana taasaa noo gaara waxaan ku nuri mas-uuliyadda ninka muxuu aha magaalo madaxda Soomaaliland ee Hargeysa jooga ayaa ka mas-uula tuulo kasta oo Soomaaliland ay leedahay ninka warka ka diraya shaqaala la soo dirsadaatii waa idiin ogolaanayba in muxuu ahaay yani madax banaanida muxuu ahaa warbaahinta yani ixtiraamka aanu hayno adiguna lagaa lahayn Soomaaliland maanu halkan ku ogolaanay inaad ku war ka dirto ood xafiis ka furato waxaan kugu buurinaynaa inaanu amar ku siinayna wixii aanu ku heshiinay inay fuliyaan hadday fulin waayaan dee waxaanu kala noqon waraaqi yar aan siinay waana iska tegi ila marka horeba way noo yimaadeen waxyaad ajnabiya inamo halkan u dhashay baa jooga u shaqeeya inamadana anaga shaqo siin dee inamada iyadana anagaa shaqo siin oo dayici mayno taana intaasaan qoladaasi aan u sheegaya waxaan odhan lahaa axsaabta qaranku warbaahinta waxaan isu marnayaa ee faraha badan la iska daayaa malaha dad baad cod kaga helaysaan iyo waxbaad ku faa'iidaysaan bay isleeyihiin dadku way daashatay miidii wax la isku mariyo waa yaaban yihi culayska dalkeena dadkeena aan ka dulqaadno waa kow wixii tabasha ama qalad ee dhacay la arko dhankay doontaba ahaatay hal iskaga yimaado oo mas-uuliyadda saaran xaqa sideeda ha u qaadaan mas-uuliyadda muxuu ahaa xisbiyada qaranku yay dumarka iyo caruurta dhaga barjayn yay si qaldan wax ugu sheegin ha u turaan dadkan abaarta iyo inkaarta iyo hawlaha adag ka soo baxay oo yay ku celinin yoo imika ubadkeena waxba umaynaashii haddaynu isku dul haysano un ubadka oo ay maqlaan un waxaa lagu hadlaayo daayarta inoo koraysaa siday noqonaysaa daayarta inoo koraysaa siday noqonaysaa daan isweydiino waxa weeye waxaasay ku barbaarayaa waxay sitaan cajalad nadiifa cajaladda wax walba waxaad ugu duubto ad adigu siiso ayay muxuu ahaa ayaa galaysa oo ku duubmaysa hadhow sida ugu saari war ha laga daayo oo xilka ummadda u sitaan garta oo wixii muxuu ahaa loo arko muxuu inay saameyn ku leeyihiin waxaan la yidhaahdo stakeholderska hal la iskaga yimaado wax laga wada hadlo laakiin dharaar walba muxuu ahaa ereyo culfiya waxa keenaya jawaabaha waxa keenaya adag hadallada adag ee marka hore dhacaya haddaanu haddaan qarda jeexoon iska hadlo dee jawaab adag baa ii iman marka jawaabi hadal hore ya ayuuba wax ka sheegaysa ogaada ha hadduu xumaa ha taasay ku falleeda hadduu wanaagsanaa taasay ku falleeda aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinka qoladiina warbaahinta hal qodo baan idiin sheegaya imika arrintii yaraydee ka dhacday halkan madaxweynihii waxay sarkeen mas-uuliyiintii maanta waxay wada joogaan mas-uuliyiin sarsare muxuu ahaa odhan maayo ciddaas weeyaane waa se la sheegi doonaa berribay soo degay
دل هو إيمان يعني هذا اللي راه ها وقبضنا الله بعشرة أمم معلم بينك مقنعني ويشيك دونا وحي أي لصو كل مين يصير حشكي ووو رب دونا نوم بدار كاسي هو مغي وحصور كي يرعت صوري كسانة كسوع العلن سان قلدي من ميديو وكل بين يرو هذا لا يعتاد وقد كسان محوها باك جراوند كداي وحكيت جوابي أرين تاسي وسير كي صوماليا أرين هدي بده مي ديغ لاضا سيجي بينه ورما وحنا نسكت كنا وحاسين ما كان قاعد سنة سعود جنيدي أن وارقنا نصوص لنا لما كنا حبنا سون هاي أنت هسيد هتين ديغ ولا كتر كتان سوق هذا نك أقبل مينه وقلان مينه ولا يري يسدنا محمد وش دايا وركبالا أنا أقبل مينه ديغ قف كهتو يراه متيد وركبالة إلا إيه أمير كي مكاك هذا دير ويقول هالكل هو قبر عباده أنت اللي قلت له أيام حرمك سياسة لا مقر ولا جماعة له بعد وصعد ده وياك هي إنترنت كا واسكمو أورن ون الدد عضد عضد بك جوابي مكوعين كالي سقي وسير يا ريمه دي بده بحمها صومالي ويسو مرقاتي فريد ده مرقاتين كالي روح ديليسه قولي دينا ميديو وحنا وين وضع قلع صدح مقع إلهي واني دي شيء يايم كبا وليا كان حرينا ديبلو فري سببتو آه اسكح حري مايو وحاد بانكو حري دي مركان حراي مركان حراي انو وحاد بانكو حري آدي آد بانو مستدف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكهذا الكاقات قوها انا واد مالتي هشيس كاي شيء يي صدح حسب قران وحيدان وحي نوقد بلنا قلعه وكلا adeero hadu soo diido walaa inuu gudbinayna hadii uu soo diidana hawsha sidan inuu ku wadaynaado kuwa dambe la doorto ayaa hawsha inoo gali hadii muxuu ahaa ay ogolaadaan ahlan wa sahlan hawsha halkaas ay ku bilaabi goob joog bay wada hayay iyo goob joog inta ay noo sheegay marka waxay ku heshiyeen makhayaal buu ahaade ilaa iyagaaba sheegay mid labaad ee golaha wakiiladu haday dhararna la yiraahdo waba loo sii daayay muxuu maskaxdooda waxa loo oran jiray golaha wakiilada dawladda muxuu isku duubtay iyo dawladda santiri iyo dawladda laalushay Soomaa golaha wakiilo ay ka cidku duuban tahay muxuu madax qabsaday ma aragtaan miya aragtay inta wamaa haba la yiraahdo war mare hadalku ina soo baxay inta waxa saaris waxa markaa meesha taale waxa weey war waxa ay way ku heshiyeen ba waxay ku heshiyeen golaha hadduu soo celiyo saasa la yeelaya hadduu waxa soo celin waayo saasa la yeelaya marka dawladda ka shaqayn weyday ha kulan waa madax banaayayde hadduu soo celiyaa bay ilaahay hadalku intaas u dhay bismillaahir rahmaanir rahiim Soomaalina waxa lagu dhaqmaa oo dhaqankeena ahayd inaan wax ka bedeli baan u maleynay wada tashi iyo muxuu ahaayeen inaan isu tanaasulo inaan carooday oo inama meel la galay weey odayaashiisii baa ku maqnaa odagtu in intay fadhiyeen meesha inta la sugay waa intaa waxyaa lagala yimaado isna halkii ka yimid oo uu ka yimid muxuu ahaa garawadii iyo agteedii u joogay wuxuu ku jiraa dhulkeenii labo mubay demin noqonaysa de kulli dawladda hawl way sugeysaa hawsha sugeysaa waxa weey jawaabta halka laga keeno odayaal baa ku maqan odayaal waaweyn baa ku maqan odayaal muxuu ahaa salaadiin iyo cuqaal bale baa ku maqan iyo wax garad kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo dawladdan waxay ku kala tageen halka uu shaayin wax laga qabto halkaasay taalla haddii aan weerari man oo anagu dee jawaabaan waanu bixinaa inta badan cid ma weerar xukuumaddu dadkeega iskama doonato laakiin nin xasaanad sita oo muxuu ahaa xasaanadii ku hadlaya hadduu dee hadalku ka qalloocdo waa loo jawaabaa aad iyo aad baad mahadsantihiin.